شركه وده تشيغا اها ايا وزارة ده حانانا ده حولها ديرتي يداقا دولة ده فدرال كا سوماليا وحي وقبتي علماء الدين كا يهول ودهنا ده دولة ده كاس او لغا ارنساني يهي وافق سنان تعيمس كا حولها شريعة ده اسلامي وحاكا قيب غلي علماء الدين اغا سميال كا كلا سعودي وزارة ده كلا دوان دولة ده اقو يهانو ننكا عيمس كا علماء ده ayaa lagala tashanayay wacyi gelinta iyo waxyaabaha ay shariicadu ka qabto caymiska qorshaha caymiska xoolo dhaqatada oo ay wado wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah mid wax weyn ka taraya xoolo dhaqatada Soomaaliyeed xilliyada abaaruhu ay dhacaan ugu horrentii agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay barnaamijka caymiska xoolaha runtii barnaamijkan wuxuu wax tar u yahay xoolo dhaqatada reer guuraaga waayo sidaad la socotaan waxaa soo noqnoqda awaar geeska Afrika waxaa ku soo noqnoqda awaar oo saameysay dadka iyo xoolahaba marka marna daadadan ka cawanaa marna waxaan ka cawanaa abaar oo isku xigxiga waxaa u dhaxaysa 6 bilood waana bariyo tagnaa maalin kasta inaan bariyo tagno dhaxno annagoo nin leh kun geel inuu caws bariyo waa wax laga fiican yahay ama nin leh boqol neefo dibi ah marka mana kaafiso waxay bariyaan bariyadana waxay noqotay process iyo inay waqti qaadato taasoo sababtay in xoolo badan ay dhintaan sidaa hadda la socotaan dad noolna ay dhimanayaan marka si taas loogu baxo oo qof walbaba waxaan aymisku waxa lagu baranayaa isku tashi iyo inaan cidna la baryin qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay shirka ayaa iyaguna ka hadlay runtii hadaan ku hormaro midda caymiska xoolaha iyo noolaha runtii islaamkeena aada buu maarta arrinka u dhiirigelinayaa xoolaha in la caymiyo islaamkeena wuu qabaa laakiin qaabkee loo caymina qaabkee loo gargaaraa aslan xoolaha waxay ka mid yihiin nicmooyinka ilaahay subxaana wa tacaala nooga deeqay bay ka mid yihiin nicmooyinka ilaahay subxaana wa tacaala nooga deeqay bay ka mid yihiin ilaahay markuu ka warramayo xoolaha suuratu yaasiin waa maqlaysan aayadda hadda walam fiiha manaaficu wa mashaarib afalaa yashkuruun xoolaha waxaad ku leedihiin manaafici badan waxa weeyaan hilibkooda cuntaan caanahooda cabtaan waa ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wax badan waa ku sheegay marka hadda saas u dheeran maayo faa'iidada ay xoolaha leeyihiin laakiin in gruub is aruursado ama dowlad ay ishabayso oo ay samaysato caymis oo xoolihii la cayminahayo loo gargaarahayo asal ahaan waa islaamka wax khilaafsan ma laakiin kayf sidee loo cayminaa sidee dadka xoolaha leh lacagta lagu qaadahay qaabkee in la waafajiyo shareecada islaamka loo baahayn diinteen waxay ka tagtay ma jirto ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay kitaab wax walba caddaynhay baan kugu soo dejinay baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maa farradnaa fi lkitaabi min shayn kitaabku waxba uguma tagin wax walba ilaahay kitaabkiisa ayuu ku sheegay marka maadaama xoolaha uu yahay maalka aan fiirsanayno inaan taamiin islaamiga gelinno oo dadka xoolaha ilaashado iyo xoolahoodaba qataraha soo wajahaya ee jafaafka iyo abaaraha iyo cudurrada ay taamiin ka galaan xilliga ay dhaqaalaha haystaan marka culaysku yimaadane si loo kabo oo loo garab istaago wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed aadan macalin soomaali oo shirka ka hadlay ayaa isagu waxa uu si qoto dheer uga hadlay barnaamijkan caymiska barnaamijka caymiska xoolaha Soomaaliya markii ugu horreysay waaye oo laga qabanayo dalalka dariskeena ah oo nala midka ah waa ka dhaqan galay sida Kenya iyo Ethiopia inkastoo dowladahooda ay aad u caawiyaan oo ay u kabeen laakiin Soomaaliya waa loogu deeqay waxaan rabnaa marka in culimada Soomaaliyeed aan ka codsanno inay nagala qayb qaataan wacyigelinta xoolaleyda Soomaaliyeed oo jooga baadiyaha ama miyiga in barnaamijkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin fara badan waa garan kartaa nin xoolaley ah la dhahay xoolahada caymis lagu gelinayaa
inta iska dhiibaysa si haday abaaro kugu dhacaan laga lagu kabo waxay u baahan tahay wacyigelin dheer iyo u baahan tahay Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha